xildhibaan maxamed xaaji xuseen ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo maanta telefishinka star tv kula hadlay magaalada hargeysa ayaa talooyin u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee somaliland loo doortay mudane muuse biixi cabdi waxaana uu ilaahay uga baryay in xilka ilaahay ku asturo xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa marka hore horta runtii anugu waxaan aad iyo aad iyo aad buugaadinayaa oo maarta aan u salaamayaa shacabka reer somaliland meel kastay joogaan oo runtii muujiyey waddan jacayl iyo waddaninimo fara badan oo waxa weeyaan si wanaagsan oo habaysan maarata u codeeyey doorashadii aynu hadda kasoo baxnay 13 bishii November waddanka laga qabtay. Aad baan runtii ugu buugaadinayaa oo maarata waa ugu mahadcelinayaa xisbiyada qaranka iyo dhammaanna waan u mahadcelinaa oo shacab ahaan iyo cid walba si fiican bay runtii aan uga soo baxnay. Natiijadiina waateenu helo waatii lagu kala baxay. Waxaa waddankan loo doortay mudane muuse biixi cabdiina madaxweynaha 5 sano soo socda un ahaado isaga waxay noqon doontaa un isagoo marar badan ballan qaaday oo meelo badan ka sheegay inay noqoto dowlad kooban oo maaragtay waliba tayo leh oo waxa weeyaan laga raysto xukuumadihii ayna soo maray runtii tiradooda badnayd oo intooda badan aad moodaysa inay xal ahaayeen oo aanay xul ahayn oo markii aad u marxaado marka jiray uun lagu maarata lagu xalinayay. Hadda waxaan ku dari lahaa waxa weye xukuumadda waa madaxweyne waana kusoo xulo aqoon waa kow waxaala kartina waa laba sheega wax walba ka muhiimsan waa daacadnimo. Waxaan u baahanahay dad wasiira ama dad xukuumadda ku jira oo wadaniina oo ay ka dhab tahay inay qarankan u shaqeeyaan oo halku maanta joogo meelo ka fog inay gaadhsiiyaan oo macnaha daacadnimo fara badan leh oo waxaan leeyahay madaxweyne xagga daacadnimada aada ha loo eego oo qof ay ka go-an tahay inuu waxaan maaratay inay noqon waayaan. Marka isaga markaynu eegno qaabkiisa iyo siduu ololeeyo iyo taariikhdii tacabkiisa isaga waxaanu ka filaynaa maroodi maarata in maroodi dhalo oo xukuumad weyn maarata la mahadiyo weyn oo maarata oo maarata wax ganac leh inay kasoo baxaan insha allah. Inta kale waxaan leeyahay madaxweyne insha allah waxaan rajeynaynaa inuu xilkaa loo doortay ilaahay ku asturo oo noqdo madaxweyne runtii la mahadiyo oo halkan maanta taagannahay hal meel ka fog oo ka wanaagsan oo ka fiican ina gaadhsiiya. Maxamed Xuseen Jaamac iyo Farxaan Xaashi Star TV magaalada Hargeysa.